wafdi ballaaran oo ka socday dowlad deegaanka Oromay ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Jigjiga. Wafdigan oo ay hoggaaminayeen afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Oromay Marwa Lulu iyo madaxweynaha kuxigeenka dowlad deegaanka Oromay Mudane Axmed Tuusa, waxaana gigada diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal si diiran ugu soo dhaweeyay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne kuxigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax, afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah kabinetka iyo golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxa afanka ee deegaanka Soomaalida. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa wafdiga ka socday dowlad deegaanka Oromiya iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ay qadar nasasho ah ku wada qaateen qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha. Intaas kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyay wafdigani xarunta madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan ballaaran ayaa waxaa barbar socday wafdi kale oo ka koobnaa 300 oo qof oo ka socday bariga Hareerge ee deegaanka Oromiya oo hoggaaminayay markaasi gudoomiyaha bariga Hareerge. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa wafuuddan ballaaran ay ka socotay dowlad deegaanka Oromiya waxaa habeenkii xalay ahaa 4 sharafeed lagu sameeyey barxadda weyn ee Qaryaandhuudan, waxaana ka soo qayb galay hoggaaminta sarsare ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeeyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, hoggaamintii ka socotay dowlad deegaanka Oromiya iyo wafdigii ay hoggaaminayeen waxgaradka odayaal dhaqameedka bagarayaasha iyo maamulka gobolka Faafan. Munaasabadan oo ahayd madal si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, sheegayna in shacabka Oromada iyo Soomaalida ay yihiin dad walaalo ah oo leh taariikh facweyn, isla markaasina ay muhiim tahay in la sii xoojiyo isdhexgalka labada shacab ee walaalaha ah. Marka ugu horreysa, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya Mudane Axmed Tuusa, afhayeenka baarlamaanka ee dowlad deegaanka Oromiya Marwo Lomi Bao, madaxda kale ee deegaanka Oromiya ka socota ee maanta inala joogta Jaal Tuusaani oo ah madaxa xafiiska dakhliga ee Oromiya, iyo Muna Axmed oo ah madaxa xafiiska haweenka caruurta iyo dhalinyarada. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada gurigiinnii labaad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isdhexgalka walaaltinimada leh ee dhex maray labada shacab, Oromada iyo Soomaalida, oo awalba ahaa dad runtii walaal ahaa, meel walba oo ay joogaanna jaar ahaa ganacsi ka dhexeeyey siyaasad, dhaqaale, halgan, wax badan soo wadaagay. Inay maaragtay maantana sidoo kale nabad isugu soo noqdaan oo isu soo baahiyoobaan oo isu soo raadsadaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhanka kale, waxaa iyaguna khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka socotay deegaanka Oromiya oo dhammaantood uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee walaalnimada leh ee markaasi ay u sameeyeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Oromiya Mudane Axmed Tuusa ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda ay leedahay nabad ku wada noolaanshuhu, ayna ka xun yihiin dhibaatooyinkii colaadeed ee labada shacab ee walaalaha la kala dhex dhigay ay ahaayeen kuwa ay siyaasiyiintana gaar ah wata ay ka shaqaynayeen, isla markaasna ayna ahayn marnaba mid labada shacab ee walaalaha ah ka timid waa deegaanka Oromada iyo Soomaalida. Waxaana uu sheegay in labada xukuumadood ee deegaanka Soomaalida iyo Oromado oo la kaashanaya waxgaradka aqoonyahanka odayaal dhaqameedka iyo shacabka labada dhinac ay dhaliyeen nabadgelyada caawa lagu wada caweynayo. Gabagabadii munaasabaddan ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey hoggaamintii ka socotay deegaanka Oromiya dharka dhaqanka Soomaalida u gaarka ah. Munaasabaddan isdhexgalka labada shacab ee Oromada iyo Soomaalida ayaa imaaneysa kadib kulan weynihii nabadgelyada iyo walaalinta labada shacab ee deegaanka Oromada iyo Soomaalida ee dhowaanta ka qabsoomay magaalada Adama ee deegaanka Oromiya. Saad Abbas Ali, Star TV, Jigjiga.